Oh, Tina, I'm glad you're here. Aad baan u faraxsanahay. Idinku ma laha marmar markaad wax dhashaan xabad xabad baa la idiin dhalaa, ama haddii la badiyo labaa la dhalaa mataano. Maanta afar mar keliya ii dhashay ayaynu maanta farxadooda ayaynu maantan halka isugu nimid. Waa Dr. Saciid, Dr. Shukri, maxaan ku dhahay Xamda iyo Maxamed. Afartaa mid walba af libaax buu ka soo noqday. Ilaahay horta inooga dhaliyey oo ka dhaliyey Somaliland, ku dhe dadka kalibarkaale, karakterkaale, duntaale, maasha allah professionals kaale, inaan recognize garayno, ilaahayna ugu mahadnaqno inuu dadkayga ka mid dhigay ayaan jeclaystay. Inaynu u duceyno, ku faano, proud kunahay hooyo, iima kala dhacdaan idinkuna iyo inta kale iyo ardayda halkaa joogtay kudayda dhalinyaro. Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb gashay. Dhakhtarnimadu waa badbaado, waxaa laga yaabaa inay dhibteedii dheefteedu ay kala duwan oo culayskeedu badan yahay, laakiin ajar iyo xasanaad ilaahay agtiisaad kaga helaysaa, dunidana waxaad kaga helaysaa sumcad iyo sharaf. Dhakhtarka iyo macalinku waa sidaa. Waxaan u rajaynayaa inay sida aadna sheegtay afar siiro xagga dambe ay ka maraan iyagoo dad kale soo saaraan. Shacabka waxay dib bilowday imtixaankii dadweynaha, maantana covidina. Marka waxaa leeyahay Shukri, Xamda, Saciid, Maxamed, hays dhiibina kowdaha boqol adnaa noqon doontaan iyo boqol ma garanaysaa. Wadankiina waa alxamdulilah. Maanta waxaa mahad leh in maanta halkan ay fadhiyaan, inay maanta inoo reebtay midho ay kaga gam'i karto tacabkii inta ay soo jirtay, ay soo tacabaysay, oo maanta ay hantidaa u samaysay awlaad kala hadha oo ka reebta oo weliba aanay ku khasay.